inay raacaan. Haddii taas Soomaaliya ay dan moodayso, waxay ahayd in laga tashado. Laakiin wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn qofkii isku daya inuu ama dad ku qanciyo dhaqaalahaya ama kuwa sidaas dantooda ku jirta ee dowlada uu dhaqaale uga helo oo uu dalka sidaa u maamulo. Dabcan Puntland oo Ilaahay duruuf gaar ah oo ka wanaagsan degaano badan oo Soomaaliya ka jira leh, hadday garan weydo in wixii lagu heshiiyey ay ilaaliso, waxaa ka dhalanaya mas-uuliyad darro. Dadka mas-uuliyiinta ay markaas hayso asaayana waxay u muuqanayaan dad aanan fulin wixii laga sugay. Waxaan rabaa inaan aad ugu dheeraan waxa Soomaaliya ka qaldamay oo ka qalloocday oo aan filayo inay maalmo badan u baahan tahay si dad badan oo aanan arki karin xaqiiqada jirta ay u arkaan. Laakiin waxaan aad uga rajeynayaa aqoonyahanka iyo hay-adan cilmi baarista iyo dadka jaamacadaha dhiga iyagu inay intay baaritaan ka sameeyaan dadka ay u sheegaan. Maadaama waqtigeyguna uu yaryahay, waxaan rabaa inaan nuxurada muhiimka ah aan dul istaago si loo ilaaliyo socodka dowladnimada ama dowlad dhiska socodkeeda. Waxaa waayadan saldhigyada ugu muhiimsan ka mid a si dadka Soomaaliyeed isu aamino in nidaamka siyaasiga ah uu noqdo nidaam dimuqraadiya oo mar walba ku yimaada doorasho suuragal ah marxaladaas oo u siqaysa doorashooyinka caalamka laga yaqaan ee qof iyo codka ah oo raacaysa nidaamka dowliga ah ee adduunka u dhaqmo sida loo maamulo doorashooyinka qofka iyo codka. Dabcan xilliga Soomaaliya maanta ku jirto oo dhulka badankiisa ama qaybo badan oo weliba gobollada koonfureed u badan ay Al-Shabaab haystaan, iyada oo degaano ka mid a magaalooyinka dadka Soomaaliyeed ay ku dhawaaqeen ama Soomaaliland leedahay waa goosanay, iyada oo 30 sano khilaafaad hareeyey iyo is-aamin la-aan jirtay, waxaa caqliga saliimka ah uu sameynayaa dal kala maqan in la yiraahdo doorasho qof iyo codaha ka dhacdo aada bay u adagtahay. Maxaa yeelay doorashada qofkii codka ah waxaa saldhig u ah in ay si midaysan uga dhacdo dalka, taasna suuragal ma aysan ahayn. Ma rabo inaan taariikh badan oo doorashooyinka sida la rabay ama danaha laga lahaa in loo maamulo aan dib ugu noqdo, laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego qayb ka mid a inay ahayd in dadka lagu maran habaabiyo in la yidhaahdo qof iyo cod ayaan qabanaynaa. Dowlado badan oo dimuqraadiyadda lacag badan ku bixiyana ay u arkayeen in ay tahay achievement, khaasatan madaxda markaas ama safiirada dalka u jooga ay u arkayeen inay dowladahoodii u celin karaan inay horumar ka sameeyeen waxyaabihii u joogeen oo ka mid ah xasilinta Soomaaliya iyo nidaamkeeda siyaasadda dhiskeeda. Runtii arrintaas Puntland si adag ayay uga hortimid iyada oo ku dhisaysa xaqaaiq sax ah iyo waxyaabaha ay muhiimka tahay in hawshaas la qabto. Puntland keligeed ma ahane, Soomaalida xooggeeda iyo isteedyada kaleeto arrintaas way ka midaysnaayeen inay sidaas u qabsoomi karin. Muddo dheer oo arrintaa lagu kala aragti duwanaa, waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay shir dhusamareeb oo madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay isugu yimaadeen si ay xaaladii jirtay u qiimeeyaan. Shirkaas gundhigiisu wuxuu ahaa in la helo doorasho laysla ogol yahay ayaa u ahaa aasaas ama baysk lagu dhisaayo doorashada xilligeedana ku dhacda, dalkana aan u horseedin qalalaas. Markii la yimid dhusamareeb 2, waxaa ka soo qayb galay madaxdii dowladda federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii xilligaas jiray. Runtii waxaa annaga nagu jirtay yadidiilo, waxaan gelinay waqti aada u fara badan khaasatan Puntland inay arrimahaasi ay si saxa u qabsoomaan. Meelaha khilaafka aadka uga jiray waxaa ka mid ahaa Jubbaland. Caawa maadaama ay xarun cilmi baaris tahay,
waxaan rabaa waxyaaba badan oo xaqaaiq oo qarsoonaan jira inaan ka warramo ay dhici karta dadka qaybtiisa inay ka warqabin dadka qaybtiisa inay dhibsadaan. Dowladdan federaalka ah ee hadda xilligeedii dhammaaday 2018 shirkii baydhabo ay ku galeen waxa ay go'aansadeen in waan ka xumahay laba dokumentina waa laga saxiixay madaxdii markaa joogtay. Mid uu yahay nidaamka doorashada dalka, midna uu yahay resource sharingka, midna uu yahay barnaamij socday oo la yiraahdo security architecture, habka ciidanka Soomaaliya loo dhisay. Documentskaas markay dowladda gacanta ku dhigtay oo sidii ay rabtay ay u draft garaysay, waxaa u soo baxday inay hesho saaxiibo arrintan la fuliya. Waxaa isla markiiba la go'aamiyey in isbeddelkii soo dhowaa koonfur galbeed isbeddel laga sameeyo. Saaxiibkay lafta garen ayaa hadda madax ka ah, laakiin waxay ahayd isbeddel dhiig ku daatay. Waxaa ku xigay xaaf oo galmudug ahaa. Waxaa aada la isugu dayey waddada waddan la mid ah. Waxaa baalashii laga rifay guddoomiyihiisii iyo ku-xigeenkiisii. Waxaa muddo socday khilaaf aada u adag, iyadoo intaa taagan tahay baan anigu kursiga looga taliyay Puntland lay doortay. 26-kii January oo ahaa xafladii caleemasaarka, waxaan goostay maadaama aan ku soo biiray masraxii siyaasadda. Aan u jeeday cakirnaanta jirta inaan la imaado weji ay suuragal tahay Soomaalidu in ay mar labaad dib u hadasho oo wixii ka khaldamay ay saxdo oo ay wada saxiixa marto. Waxaan halka isugu yeernay dhammaan mas-uuliyiintii dalka, madaxweynihii, madaxweynayaashii state-ka markaa jiray, madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, baraministaradii dalka soo maray, xildhibaano, wasiiro, iyo cid walba aan isdhihi karno Soomaaliya waxtar bay ka tahay. Annagoo curdin ah oo diyaargarow fiican lahayn ayaan dhabarka u ridinay in shirka baaxadda leh baarlamaanka labadiisa aqal madaxdooda halkii aan isugu yeerno. Runtii fursaddaas waxaan uga faa'iideynay inaan gogol u dhigno oo aan isku dayno inaan waxyaabihii jirnay xal uga raadino. Dadkii meeshaas joogay qaybtood maanta Puntland bay ku sugan tahay, oo waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore Cabdiraxmaan Farool. Aan ka xasuustaa dadka intiisa kale inay maqan yihiin baa dhici karta. Inta kalena way maqlaysaa goobjooga ka ahayd. Runtii fursad qaali ah oo madaxdii markaas weliba farta ku gudnayd ee Jubbaland iyo galmudug ahaa ee si garnaqsi leh madaxweynaha ugu soo bandhigeen waxa khaldamay iyo waxa la doonayo in la saxo. Nasiib wanaag dadkii kulankaas fadhiyay ayaa gaarkood u barkhaanti kici doona. Madaxweynihii waddadii laga rabay inuu furo wadahadal nabadeed iyo inuu tanaasulaad sameeyo waxa uu qaatay waddo taa ka duwan oo aan xal keenin. Markii laysmari waayey aanay inaan lagu tegin, laakiin lagu kartay sanadkaas. Isla sanadkaas shir kale la isugu yimaado magaalada Garoowe si waxyaabaha mudmadowga ee jira ee loo dhammaystiro. Nasiib wanaag shirkaasi bishii 3-aad ma qabsoomin. Aragtidii ahayd in wadahadal loo sameeyo la sameeyo darteed wuxuu ku soo islaaday bishii 5-aad in halka uu ka qabsoomo, isagoo ku dhammaaday fashal. Taariikhdaas waxaan u raacayaa in la fahmo waxa maanta meesha yaallo. Shirkii dhuusamareeb haddaan ku soo noqdo labo, khilaafkaas oo baaxadiisu ay kordhay aan ka sheekeynayo hore, waxaa lagu guuleystay in uu ka baxo madaxweyne xaaf xilkii ay timaado doorasho iyadana dhiig ku daatay. Waxaa la isku dayay Jubbaland
in isbeddel weliba xogtu sida ay sheegayso wax ma qarsoone la rabay ciidamo aan soomaali ahayna ka qayb qaadanayaan in lagu beddelo. Mowqifka Puntland aad buu caddaa. Markii ay fashilantay arrintaas waxaa la isku dayay Jubbaland in la kala jaro oo gobolkii Gada laga jaro oo ciidamadii aan dib ugu soo noqon doono qaranka loo adeegsado inay iyagu noqdaan kuwa fulinaya ajendahaas kala qaybinta state-ka Jubbaland. Raajo ku dhex maxa halka iyo anigaba si life ah wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey oo aan isku aragno Jubbaland ee dhusamareeb, waxaan yeelna si gaar ah aniga iyo madaxweyne Axmed Madobe iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo mararka qaarkood marka wax qaybta Soomaalida loo fiirina si gaar ah duruufaha jira ay noo hareereynayeen. Waxaan ka codsaday madaxweyne Axmed in uu ka tanaasulo kana hadal wax walba uu tirsanayo hore, uu furo safxad cusub, uu qaato nabad iyo heshiis, uu madaxweynaha iyo marxaladan maadaama Soomaalidu ay daashay oo ay doorasho filayso inaan doorashada ka doorbidno inaan wixii tegay aan ka xisaabtano. Runtii waan uga mahadcelinayaa wuu aqbalay isagoo culays badan iyo duruufo badan wuxuu door biday inuu taa ka qaato. Waxaan u cadeynay inaan si niyad sami ah oo dhab ah inaan ugala shaqeyneyno dalka marxalad uu ku jiro in laga saaro oo doorasho la geliyo oo aan gacan ku siineyno shaqadaas weliba si hoose si reernimona xataa waa ku darnay diyaar baan unahay inaan kugu darno. Nasiib darro kulankii aan la soo xirayay niyadsimidaas baan ku nimid, dad badan oo Soomaalina waa dhegaysteen khudbadii ka dhacday dhusamareeb oo aan ka hadlay. Waxay ahayd khudbad muujinaysa inaan ka tanaasulno wixii hore u tegey, diyaar u nahay inay Soomaali israacdo, u talaasulno madaxweynaha hore u soconno. Meeshii aan ka sugeynay madaxweynaha in uu go-aanka nala qaato wuxuu ku galgashay khudbaddiisii shirkii oo dhan, wuxuu mugdi geliyay wuxuu markii dambe kusoo gabagabeeyey waxa uu la noqon doono baarlamaanka isagoo qoslayaqin ay ka muuqato caro fara badan. Ra-iisul wasaarihii oo aan u malaynayo tasaaluxi ah oo uu arko in marxalad cusub la galo, natiijadii noqodkiisa iyo baarlamaanka waxay noqotay in 7 daqiiqo ra-iisul wasaarihii xilka loo qaado si sharci darro ah, dikraati ay soo baxdo lagu magacaabayo prime minister ku-xigeenkii inuu ahaanayo kusime uusan awood iyo xaq u lahayn oo dastuurka ku meel gaarka ay Soomaaliya ka hor imaanayso. Dabcan Puntland way ka hadashay, laakiin dadku hadalka maalintaas waa dhegaystaan, laakiin wixii ka dambeeya dib uma raacaan. Sida normiska ah dowladaha ay u dhaqmaan diblomaasiyiinta qaybtooda ay garanayaan reaction xoog leh ka muujiyeen internationalku arrintaas ay u dhacday, laakiin waxaa jira wax de facto la yiraahdo haddii laga gudbo dowladuhu shalay kama hadlaane maanta iyo berri ka hadlaan. Haddaad sharci darro ku timaadid, haddaad inqilaab samaysid, haddaad dadka laysid, ugu dambeyn adigu aad wax kaa dabaqeeliya weydid adduunka adigu kula macaamilaya. Marka dowladuhu ay la macaamilayaan maamulka ku xadgudubkaa sameeyey, dowladuhu shaqadooda maaha boliis dalkan ilaalinayo. Dadka la rabo inay ilaaliyaan sharciga waa dadkiisa, waa dadka Soomaaliyeed, waa madaxdiisa, waa shacabkiisa oo oranaya maya aan ku heshiinno maaha. Haddii aad aamustid, de aamuskaas baa lagula dhaqmayaa.
waxa loo farsiranayaa aamusku inuu yahay inaad raalli ka tahay. arrintaas markay ka dhalatay oo annagu si publiga aan uga hadalnay oo runtii aanan raalli ka ahayn inay saa wax u dhacaan, haddana xukuumadda iyo dowladda markaa jirtay ay isku mid noo ahaayeen. marka la dhaho habka macaamilka Puntland oo aan kala saarin waqtigeeda iyadana laga xisaabinayno oo aan rabno inaan dowladnimada ku dhisno waa shuruuc iyo nidaam iyo kala dambeyn. haddii la waayona waxaa ku xigo indhaheenna horjooga waxay noqonaysaa meeshii loo maray 2019 in loo mari doono. dadkana diyaar u ah mar labaad in uu galo struggle aan wax ku kalli faa'iidaysan jirin. kii horeeto tababasho la-aan iyo aqoon darro iyo waxaa ma dhici karaan ayaa sabab u noqotay. laakiin maanta qarniga 21-aad iyo khibraddaas la yeeshay suuragal kama ahayn inay mar labaad ka dhacdo. shirkaas tu markuu sidaa kusoo dhammaaday waxaa mar labaad uu isugu yeeray shirka. waxaa lagu ballamay 15-ka in la isugu soo noqdo bishii ku xigtay, maadaama ay wax dhaceen. waxaan annaga codsanay in wixii dhacay wax laga yiraahdo markay u liidato xukuumaddii meesha ka baxday oo mas-uul ka ahayd fulinta qorshaha heshiiska in la keeno. waxaa noo soo baxday inaan diyaar loo ahayn sababta xukuumadda loo ridana ay ahayd in waxyaabahaas laga hadlo oo si jajuub ah dalka doorasho iyaga u qorshaysan ay geliyaan. kii saddexaad ma aanan tegin, waxaan codsanay damaanaad saxa oo cid walba og tahay in lala yimaado. internationalku markay ku guuldaraysteen inay taa keenaan, waxaan annagana ka gaabsanay inaan shir aanan garanayn wuxuu ku dhammaanayo oo aan ognahay wixii hadda ka horreeyay tuug siduu ku dhammaaday inaanan diyaar hadda u ahayn. muddadaa kadib markay taasi dhacday wuxuu codsaday, waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan si fiican ugu sheego, marar badana waxaa maqashaan Puntland waxay diiday in garowo la yimaado. wuxuu codsaday axmedmadow halka jooga inuu halka yimaado. dowladdan waxay aad u isticmaashaa dadka Soomaaliyeed meesha ay ka liitaan oo qabiilka ah oo runtii inay xoqxoqdo ay aada u jeceshahay, taasoo dadka aan dani ugu jirin. qof mas-uul ah oo marxaladan jooga inuu qabyaalad u gurbaan tago isagoo og 30 kiilo Soomaali soo dhaafa wixii dhacay, runtii waa nasiib dar. waxaa halkaa ka soo baxday in la yiraahdo waxa Soomaaliya isku haysta waa niman daarooda garowey kusoo shirayaan iyagaa waxooda xallisanaya. runtii waxna qabta ma ahayn. wax Soomaali ay wada leedahay in la yiraahdo annaga keligiinaan ka wada hadleyna, maxaa yeelay debinkaas mar hore wuxuu nagu geliyey dhuusamareeb markaan joogno saddexdeena keliya nala faqay annagoo moodeyna inaan xal u helayno. marka hadde mari dagaal lahay dagaal mar labaad waa dhacasnimo yeelata. waxaan codsanay meel madal ah oo la joogo inay noqoto, inay Muqdisho noqoto. waxa uu mar walba Muqdisho u diidaa waad ogtihiinoo waa meel dadkii qadiyadan ay wada khusaysay dhan ay goobjoog ku yihiin. waxaan nidhi waa inay Muqdisho u noqdaa. dabcan internationalka oo mar walba garwadeenka ah waxay u arkeen logic. waxaan tagnay kowdii iyo meelaha inay baan filay September 2020 baan xamar ka degnay, iyadoo magaalada xamar iyo dadka deegaanka jooga ay qarka u saarantahay inay qarxdo iyagoo fahmay dowladda tan inay doorasho rabin ay rabto inay ku darsato oo si xoog iyo jajoob ay ku joogto. magaalada oo dhan oo cabursan oo mid mid la hadlay uusan jirin ay qarka u saarantahay inuu dagaal sokeeye ka dhaco, baan ka degnay Ilaahay mahadiis dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo niyad wanaagsan oo arka khaladka
arkaa haday khaladka ka hor yimaadaan natiijada ka dhalan karto inay xarbi tahay xuruubtu markay dhacdana dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad nugul oo ay qabyaalad isu bedeli karto iyagoo ka rabay baaqsadaan waxay u noqotay faraj imaanshaheenni waxaana daliil u ahaa sida wanaagsan ay dadku noo soo dhaweeyeen markaan u tagnay wuxuu yiri waxaan rabaa labadiina maadaama igu diideen garowa saddexdeena keliya shireenna nimankii kaleoo saaxiibadeen ahaydna wuxuu yiri ha imaanina xamaro maxamed banaankeeda jira anigu intaan hal ka tegin waa la hadlay madaxweyne qoorqoor baan la hadlay waaraan la hadlay waara alle markay xamar ku sugnaa lafta gareen baan la hadlay waxaan la socdeen wax walba sida isu bedelayaan waxaan ka codsaday xamar markaan tagan inay nuugu yimaadaan waxay yiraahdeen annagu iskama imaan karna hadduu madaxweynaha imaada yiraahdo waa imaanayna kulankii ugu horreeyay aan isku aragnay oo dadka qaybtiisa inay ilaawsan yihiin baa nici karta waa inaad dib u raacdaan maalintii aan hore maalintaan tagnay maalintii ku xigta habeenkeedii annagoo diidan ayuu wuxuu iclaamiyey twitterkiisa lasoo dhigay inuu shir jiro official ah shirkaas maan tegin maxaa yeelay heshiisku maan ahayn annagu waxaan nihi shir gaar ah ama waxa unilateralka la yidhaahdo umaan imaan halka waxaan u nimid sida mar walba lagu celcelinayo heshiis wadajir ah oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka mida ka ah ay u siman yihiin markii aan aragnay inuusan soo socon waxaan la furnay consultation hay-adihii dowliga ahaa mujtamacii dowliga meesha joogay iyo siyaasiyiintii kaleetay xamar ku sugnayd dhaqdhaqaaqaas siyaasadeed waan kula kulanay musharaxiintii xilka u taagnayd ay ka mid ahaayeen madaxweyneyaashii hore ee dalka oo markaas xasan sheekh uun keliya uu ku joogay dhaqdhaqaaqaas waxaan la kulanay baarlamaanka aqalkiisa sare waxaan la kulanay madaxda baarlamaanka aqalkiisa hoose waxaan la kulanay safaaradaha jooga waxay soo dedejisay taas breshar ah in loo yeero madaxdii kaleeto dabcan wuxuu aqbalay in madaxdii kale ay timaado waxaan rabaa inaan hadalkayna hadduu gadaal baa uga noqonayaa waa tanaasulaa buu yiri inuusan talaasulin baan rabaa inaan ii sheego oo uu marka hore aado waddo xiran oo ay suuragal ahayn in derbiga madaxa lala dhaco oo ku qasbanaado inuu dib usoo noqdo ninkii ka shaqeeya waxaan shaqaynayn aakhirka waxa weeye isagunbaa dib usoo noqonaya waxa ay noqotay in laysu yimaado waxaan rabaa maanta maadaama xalkii soomaaliyeed uu cakiran yahay inaan publiga u sheego waxyaabo qarsoodi ah ama hadallo dhexdeena maraya haddaan anigu been sheegayna waxaan rabaa inuu isagu declare garayo dhowa beentiis waa kulannay waxaan u sheegay inay xaaladdu adag tahay sida uu ku wado isagoo ka xun inaan engage garayno dadkii mucaaradka ah ee magaalada jooga iyo dadkii kaleeto wuxuu yidhi maxaa ka doonteen dadkaas anaa marti ii ahaydeene caasimadii magaalo madaxdii soomaaliya haddaan nimid oo safaaradihii dalka ay joogaan oo dadkii soomaaliyeed ee qabaa'ilkii soomaaliyeed ay ku dhan yihiin weli waa la isxantay oo hawiye xaruntiisii xuduntiisii ah ma waxaan leedahay ha arkinina oo ha kala xaajoonina xalka soomaaliya in dadka soomaaliyeed aan kala irdhoobin waxaan ihi taa suuragal maaha wuxuu igu jawaabay dadka halkaas ka jooga waa dad iska qaylqaylinaya ciidan ayaan haysanaa wax naga qaadi kara wax ma jiro anigu hadde waxa hadalka iga keenay ciidan gadaal baan ka ogaaday waxaan mooday wiilashii aan aqaanayo madaxtooyada joogjoogi jiro hadda u badnaa reeraha kan degaanka iyo dad noocaas war ciidanku soo ciidankaan aqaani maaha beelbeesha ahaayo see wax u jiraan maya waa mas-uuliyad baa naga saarno dowladda gacan biraan ku qabanayna meelaha qaybtoodna isagoo uga hadlaya toban qof oo wax diidiidan waad aragteen baan umaleynaa media aan runtii waxay la noqotay wax mucjisa oo aan sax ahayn mar labaad waxay nagu kaliftay inaan idhaahno war walaalow dadkan khatar ha gelin anigi axmedo waxaan ihi war ma doorashaa rabta hadda wuxuu dhaha waa ay khiyaameen ma doorashaa rabta annagaa ku dooranayna walaalow balgal
هذا بحثا أو بكتفت أنا قبل كل سنة ذلك كان كده ماشى كودي خطر بقصة هذا هبل دوود يسوع عيو حيرة صدوية طبعا سبتمبر مو أقول هذا يعني مركا يتروى كل ساعة بعنا أقول هذا وحير هذا وتصح حالتي من هذا أقول له يا هبل حامش يقوله كوجر صدي له كلش لكن مركز نوح نقولها ور بروسيسك iyo doorashada iyo kaambeenkaaga laba ka kala dhig processka lagu la wadaaga dadba kursigan damac kaga jira oo xaq u leh inuu noqdo doorasho loo siman yahay processku ama kaambeenkaaga iyo xudashadaada iyo waxa isku xirxiraysid de waa shaqadaada iyo hadda qaban kuma dhahay damacuna waa shay qof kasto bin aadan ku jira haduu arko inuu munaasib u yahay marxaladaas madaxda kale markaan aragnay waxaan ku niyadda ugu dejinay inay annaga naga warsugaan inaan la nimaano wax qancin kara heshiiskaas aan keenay oo sida runtii hagar la'aanta iyo wada tashiga ah looga qayb qaatay madaxdii dowladaha federaalka ay joogtay xilligaas oo ra-iisul wasaare ku xigeenka ra-iisul wasaarihii waa uu diiday inuu magacaabo ilaa heshiis la gaaro ilaa baarlamaanka aqalka sare markaan tegey cabdiqayib diid iyo mawsuud ay qabsadeen iyagoo dhahaya daarood baatee ninkii nooga keen kursiga ilaa waxba la kala qarsan maayo waa uu diiday inuu magacaabo ilaa ay heshiis ay la gashaan aan anigu rabo heshiiskii baa si allaale iyo siduu rabo waxaan ku niri war doorashadan doorasho qof iyo cod lagama gaaro doorasho dadbanna dee waa la yaqaanaa waddadeeda waxa uu ku dhigay in wax laga bedbedelo maxaa rabtaa inaad ka bedeshaan yidhi marka wuxuu yidhi waxaan ki rabaa ugu yaraan in laba meelood laga dhigo isagoo ula jeedo in gedo doorasho lagu qabto waan axmedow ku hadlayn karin ismaaiil waxaan idhi hayaha loo yeelo waxa kaleeto waxay ahayd cosmetic aan badnayn tiro markii hore ay dhaheen 300 weeye iyo middii taa ka horreysay oo 2016 ahayd baa la yidhi 400 laga dhigo inta kale doorashadu waa doorashadii 2006 iyo hanaankii lagu galay 16-kii intaa markii si la isugu raaco waxaan kala sawirnay madaxdii iyagana doonaysay doorashada oo qodobku aad ugu deganaayeen ah in xisbiyo lagu galo ayaan waxaan nidhi haddaa xisbiyo idinkuna aadaan xisbiyo ee doorasho dadba isma gelayso xisbiyadu waxay imaan doontaa markii doorasho toos ah la aado idinkuna ka tanaasula negotiationkaas inta badan anigaa gelaay dhinacyada u kala dabqaaday heshiis dowladihii xubnaha ka ahaa iyo dadkii dowladnimada rajada ka qabay xukunka iyo cid walba iyo internationalkii aan la wadaagen oo laysla qaatay buu ahaa khudbadiisii baarlamaanka wuxuu yidhi saciid baa qorqortay iyadana waa nasiib darro kale bahashii hal bil aan u fadhinay xamar si loo sharciyeeyo madaxweynaha iyo cabdixaaji isma salaam jirin ismana arki jirin mana ogolayn inay labada aqal isu yimaadaan waxaan ku codsaday inaan shaqadaas qabto waxaan ugu tegay cabdixaashi gurigiisa isaga iyo labadiisa ku xigeen waxaan ku codsaday wax kastoo jiro hore inay liqaan maanta soomaali u hiiliyaan heshiiskan ay wax ka ansixiyaan labada aqaloo isdiidanaana ay is-ogolaadaan mursal baan la hadlay iyo waa isla qaatay bacda shida wataa waxaa halkaa ka soo baxday niyad samaan dadka soomaaliyeed oo dhan iyo calool furnaan kulamada gaarka aan yeelanay isagoo dareemaya inaan anigu dhisi doono wuxuu ila wadaagay xogo uu u arko dalkan inay sahlan tahay inuu marrabaad kusoo noqdo oo uu haysto ciidan iyo lacag iyo xoogag wadaniyiina oo meel walba u joogo ay ku jirto Puntland waxaan ku eray xirfad iyo xeeladaada de haddaa adeegsanaysa waa howl adigu kugu taal laakiin processkaas un iyuu naga khaldamay haddaa intaad
processkaas martid xeeladaada iyo xooggaaga ana xoog kugulama talinaye aada wax ku qaadaysa ani ilama aha inaan soomaali xoog ku qaadaysa garashadeeda laakiin wixii xeelad ah anigu hadda kuguma haysto waa kuu furantahay mar allaaliye markaan shirkii ka tagnay oo guddiyadii la magacaabay ayaa horta xeeladii la sheegaya soo baxday guddiyadii la magacaabaa waxaa ka soo baxay qaylo waxaa kaloo ka soo baxay gado ayaantii markaan tagnay laba maalmood ka bacda in ciidanar kale horla loo diro waxaa ka soo baxday niyad xumo ah heshiisku inuu ahaa wax layska madmadoobeeyey maxaa yeelay hadduu heshiiska daraynaayo siciid baa iska qorqorta ma dhaheen heshiisku warqad layska saxiixay oo marxaladda looga gudbaayay unbay ahayd kriteriyadii lagu heshiiyey habkii dadka loo xuli lahaa wixii oo dhan buu hareer maray markii aan kala hadlinay oo nidhi war sida tan wax laga bedelo wuxuu diiday in laysu yimaado wuxuu yidhi heshiiskii waa dhacay sideedii qof soo dirsada annaga niyad wanaagii markii ugu horreysay afartii ugu horreysay waan magacaabnay afartii markii la magacaabay oo qayladii ay badatay oo dadkii musharaxiintaha ay annaga nafarkeena nagu eedeeyeen inaan u daaroodaynay oo ninkii hoosta wax kala heshiinay oo wixii aan u sheegaynay oo ahaa broses saxa aan khayaannay oo guddiyada soo baxay ee noqdeen ee niisa iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xoogag wadaniin iyo wax kaloo aanan garanayn runtii annaga waxay nagu noqotay xaajo inaan ka jawaabnay aad u adagtahay waxaan rabaa inaan inii sheego kulanka la hadalka isniinta aan samayn jiray waxaan u joojiyey wax badan oo fool xun oo dadka niyaddiisa xumaynaya inaan sheegaan aada u diidana oo aan ogahay si u dhacaan maxaa yeele nin weyn haddaa taadaa meel soo istaagto aan xaqiiqada ka hadasha ama inaad ka aamusid waxa socday wuxuu damiirku isiin waayey sida waayahan dambe la caadaystay ee ah in wasiilada la gaara keliya oo bulsho vulnerable ah oo iyada dhan u baahan in la dhiso loo danqado aan laga fakarayne xukun aan la rabin in bulsho loogu shaqeeyo sababta loogu orday ani ilaa hadda wax aan fahmin laa ay ka mid tahay propaganda iyo qaab shaqo oo la aaminsan yahay inay suuragal tahay ragga mas-uuliyiinta xamal ka mid a mid ka mid aan weydiiyo waxaan idhi war xoog iyo jajuub maxaad ku xukumi karaysaa wuxuu yidhi al-shabaab dalkay ku xukunta oo sida al-shabaab haddaad noqotaan maxay tahay waxaad raadinaysaa ilaan dastuurkeennu argagixisnimo iyo xoog iyo jajuub in dad lagu maamulo ma qoraayo ummadda caqliga saliimka ana diyaaru ma ah nolosha dabiiciga ana taas ma keenayso runtii waxaa ka soo baxay aragti aada u adag markii shirkaas uu istaagay oo dood badan laga galay waxaan codsannay in shir kale laysugu yimaado waa diideen waxaa soo martay toddobadii bisha December shir la yidhaahdo international somali partnership forum oo xamar ka dhaca ayaan waxaan isnin waa fursadeh shirkaasaana lagu casumay markii aan madaxdii dowladaha iyo isla hadalnay oo nidhi shirkaas aan isugu nimaanno si aan ugu lafagurno waxaa jira dowladdii way joojisay waxay tirahda ha imaanin internationalkuna si fiican bay ogyihin habeenkii annagoo xirxiran baa laysoo hadla madaxweyne axmed qoorqoor xamar joogana waxaa la yidhi intaad xamar ka tegtid oo galmudug tegtid suumka ka soo gal ya hadda xamar uu joogaa suumka meel kastaa laga geli karaa waxaa la yidhi xagga tagoo suumka xagga soo gal annagana ha imaanina waa iska aamusna waxaan ihaha waxaa khilaaf ilaa wix kasta daa ka hesha khilaaf buu wadaabay dadka caamada halka fadhiyo oranayaane bal hadday khilaaf dhalayso kaadi badana waa loogu golbadayaa baa la yidhi bal iyadana aan dhowrno ra-iisul wasaariyaha halka yimid oo la soo diray intuusan imaan markay taas dhacday baan idhi qoorqooro haddaan xamar isku arki weyne adiga garow igu imo madaxdu waa maqlaysaa been haddaan ka sheegayo markii la maqlay inuu halka imaanayo ayaa isagiina lala hadlay waxaa la yidhi baaqo annagaa tegeyna ra-iisul wasaariyaha ra-iisul wasaaraha
qorqor muusan iman ana imaanay buu yiri isaguna ha baaqdo halka markuu yimaadeen habeenkii ugu horreysay wuxuu yiraahdaa 8 qof aan rabaa inaan ka qaato oo diyaaradda la raaco wax kale ma ka hadlaysaa maya markaa 8 isiisid ka bacdi aan ka wada hadlayna waxa ra 8 hadda diyaarad kula raacda anuu hadda ma hayo wixii damo dhacay aanu ka hadli maayo halkaas hadda idinka goob joog u haaginata halkaas marka ay marayso waxaan mar labaad aad looga shaqeeyey in la xaliyo halka waxaa yimid internationalka dad aad u fara badan ay yimid waxaan niri waayahay madmadow baa jira waxbaan tabanaynaa haddaan wax tabanayno inta aanan doorashada hore loo gelin ha laysu yimaado oo tabashada ha laysu dhegaysto xujadeenna waxay noqotay xujo viable ah ha laysu arko ceeb maaha mugta war aan saragno soomaaliya wada joognaa meel kale wada joognaa internationalkii markay kari waayeen madaxweynihii uu yiri arki maayo haddii 8 keenin oo bahash isjiijiidantay oo internationalki ay ku soo urortay horta 8 keen iyo horta shirka qabo isaguma tanaasul jireen sidaynu tanaasulna waxay annagaa tanaasulna 8 baa haddana sheegnay waxaan yidhi shirka haddana xamar lagu qabto wuxuu yidhi xamar laguma qabanayo xaggee lagu qabanayo marka markaan yidhi xamar ha lagu qabto oo 8 soo saarnay buu isagoo waxbana ogeysiin wuxuu yidhi dhuusama reeb iyo bisha meeqa ahayd 15 maaqa waxay ahayd dhuusama reeb baan qabanaya shirki oo la tashi una la gelin waxay nagu kaliftay annagoo xog badan oo og xaaladda dhuusama reeb ay ku sugan tahay amni waxay kaliftay inaan mar labaad annagoo maalinta aan baxayna habeenka ka horreeyey 12 hoobiye lagu dhuftay dhuusama reeb inaan sacrifice sameeyo aniga wafdigii la socdo mar labaad haddana aan tagno kii joogay oo ku dhacday hadda waaba joogay laakiin kan la yiraahdo imaam ka war oo la leeyahay 10 kilomitr loo jira madaxda ila socotay dadkii la socday ayaa ka warqabay tensionku wuxuu ahaay iyo ciidamadiina la socday markaan meesha tagnay waxaan u tagnay madaxdii iyo madaxweynuhu iska qoslayay anuu hadda mas tafaasiilaynaye inaan waxba dhicin loo malaynayo marka tolob waxaan is jiray wax oon ulakac loo tuuray ma ahayd waxa kan wax ka badan ilaa ma ogtahay waa inuu jiraa hadday wax dhacaan waa inuu jiraa tension security iyo diyaar garow ilaana saacida ka mid ah dadkii la socday ayaa ka warramaya dhuu mararka qaarkooda waxaa la yidhi classification waxaa la sheegaa 30 sano kadib laakiin soomaali haddana wii ka bacdi inaan sheegno we can't waxa aan aragnay waa in la sheegaa lagama aamusi karo shirkii dhuusama reeb la isugu yimid haddana markaan aragnay tensionka dadka soomaalida haysta iyo waxa aan ka baqayna mar labaad inay soomaaliya ka dhacaan iyo kala taagnaanta jirta iyo anoo og siduu u fakerayo aa inuu dalka xoog ku qabto siday la tahay mar labaad waxaan goostay mar haddaan imid issueski kale waa iska dhignay 3 issue waa lagu soo reebay 3 issue inaanan kala soo noqon iyadoon xal laga gaarin 2 issue 2 kamid ah dadkii ka tabanayay xamar bay joogaan in laga xajoodayahay waa u diiday waxaa ira haddii dadka kala diideen de keliga uma doodi kartid waxaan rabaa inaan wax yar dib u celiyo halkaas waxaad ogtihiin halka waxaan ku qabannay heritage oo xilligaas inaan annaga hoosti garayno oo runtii markii ugu horreysay soomaaliya lagu qabtana ay tahay cadadka dadka imaan kara soomaaliya markii laad madaxa soomaaliya imaanaysan aan garan karo culayska ay la imaan karto waxaan ka doorbiday inay halkaas fursad ku jirto dadka soomaaliya isku arki karaan mar labaad wixii khaldamay lagu sixi karo aysan ka duwanayn go-aankii aan qaadanay 26 January 2019 runtii waxaan dowlad ahaan mishinada awoodda dowladdu leedahay dhan u jihaynay in shirkaas uu u qabsoomo muddo yar weliba iyagoo nagu wargeliyey sidii la rabay inuu qabsoomo waxaan uga mahadcelinayaa bulshada reer Puntland iyo dowladoodaba inay si sharaf iyo karaamo leh ay shirkaas u qabteen waxaa halka yimid dhammaan madaxdii Soomaaliyeed
marka laga tago madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhowr qof oo cudurdaar ku maqnaa labada state ka mid ah waxay noqotay fursad lagu wada hadlo. waxaan qirayaa maanta madaxda halka timidna ay qiraysaa nimanka madaxweynayaasha hore ahaa iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo musharixiintu in ay muujiyeen dabacsanaan iyo inay muujiyeen wax walba oo jira in la xalliyo inay diyaar u yihiin. waxaan halka ka dhacay shirarka caadiga ah marka laga tago iyo gaargaarka ah shir ay isugu yimaadeen dadkii dowladda matalayay oo ahaa saddex maamul goboleed, prime minister ku-xigeenka iyo labada speaker iyo madaxdii u tartamaysay xilka madaxweynenimada. waxaana weheliyey madaxweyne cabdiraxmaan farool. intaas waxay gar dhigteen inay u baahan yihiin maadaama si doorasho u galaan inay helaan process furan. tala kuma haysano, walow aan jeclaan lahayn inaan ka qayb galno, laakiin kuma haysano. waxaan rabnaa qodobada mugdiga iyo shankiga nagaga jira in laga shaafiyo. shirkii labaad wuxuu ahaa intii dowladda matalaysaa gaar isugu nimid. waxaa noo muuqatay inay gar tahay doodoodu inaan ka jawaabno. waxaa soo baxday jawaabta annaga aan siino inay kaafi ku ahayn, iyadoo ay saddex maamul dowladahii xubnaha kaa joogaan, labada speaker joogto, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii joogo. waxaa halkaa ka soo baxday inaysan ilaa maxamed cabdullaahi farmaajo lasoo qanciyo maahan inay tala kale jireen. waxaan halka ka dirnay speakerka aqalka hoose, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxweyne qoorqoor inay tala ka keenaan. xagga ugu tegey meeshaan tala ka sugaynay madaxda halka waxay joogeen wax laba way ku dhow, inna shirkaas socday, inna hawshaasi u joogeen. ergada markii la dirana waxay dhaheen inta ergada noo imaanayso waa sugeyna. culayska ay leedahay la garan karo in annagana noo leedahay iyagana u leedahay in laba wiik dad mas-uuliyiin oo protocolka ay leeyihin aad u baahan yihin aad maraynaysaan inay marti noo ahaadaan. sidaan u sugaynay inuu maalinta jimcada ah, jimcay ku beegnayd baan filaynaa, noo yimaada. habeenkaas xaflad baa puntland lahayd. waxaa ay timid fariin ah inuusan imaan karin, duruufo jira awood. isaga maana wada hadal, laakiin waxaan eray shaqadii loo diray hadduu soo qabanaa imaanshaha ma aha caawa xafladeeda muhiim maahane, biriba ha noo yimaada ama fariin kale oo saxa noo soo diro. isla habeenkii markaan shir ka soo baxnay waxaa la qabtay press conference lagu caddaynayo in doorasho la aaday dalkii. meeshaan sugaynay jawaab. shirka markaan ka soo baxnay baan warkaas maqalnay. waxaa la yidhi clipka waa la hayaa laakiin lama sii deeraa ilaa biri. maxaa loo hayaa? waa yahay maalintii ku xigtay ayaa la sii daayay isla subaxnimada in dalkii doorasho aaday. meeshaan talada sugaynay. farsamooyinka doorashada dalka socda horta saasi u ekahay. markay taas dhacday ayaa inaysa soconayn la arkay ayaa shirka dhuusamareeb dhashay. laakiin ku talagalku wuxuu ahaa waxaa la yidhi labadaasna iska maqnaadaan, saddexda kalaa la qabanayaa, iyagaa imaan doona. hadday imaan waayaan warma hayaan xoogaa lagu keena wararka aan helayn. weli anaga riyaa u haysanaa waxa waddanka ka socda. shirkii dhuusamareeb baa yimid, ku noqon maayo waa aniga ka sheekeeyey. markii gada la soo gaaray ayuu dhaqaaqi waayay shirkii, guddiyaha kala saaray, madaxweynaha u tigaanay gada maxaa ka rabtaa ayaa sheegay. waan kaala shaqeeyaa. markaan maalin iyo ziyaado nerviska ah waxaan qabtay garan waayo aan arkay hadda inaa cid kale u maqan aysan jirin ayaan waxaan goostay inaan si sacrifice arrintaa uga shaqeeyo. waxaan ihi gado waxaa ka rabjirtay iisha. waxaa soo baxday in uu gado inuu isaga maamulo ay rabto. waxaan ihi waayahay
adiga maamul laakiin foormalo horta waxaan ihi gedo reerka aa ka dhalatay maanta waxba qaran waa marexaan ma waxay rabaa inay ka go-aan jubbaland mayuu yidhi anna ma rabo iyagana ma rabaan maxaa rabtaan marka inaan doorashadaas iyo maamulaan rabnaa waxaan ihi waayahay foormalo aan aada ku maamuli kartid gedana ay uga tirsanaanayso jubbaland aan ka fakaro maxay kula tahay buu yidhi ani markaas ilaahay baa i waafajiyey qalin iyo warqad ma haysan waxaan ka soo shaqeynaba markaan arkayna waxay cakiran yihiin waxaa ihi gedo dib u heshiisiin baa markii hore lalaha horta hala galo oo axmedmadooba taagnaa horta dib u heshiisiin maamulka hala soo celi ciidanka hala saaro waa process dheer isagana oo dee i don't know sanad iyo ka badan qaadan kara waxaa ihi haddii dib u heshiisiintu ay saa u adag tahay laba aa un kala saarno garbahaarey inka fikraddaas markaa halka joogna waa la develop gareynaya garbahaarey ishu iyo gedo ishu waxaa ihi maamul gobol marka cidda hawshaas fulinaysa awa la ogeyn waxaa ihi maamul goboleedyada hadday hawshaas fuliyaan oo iyagu intay u diraan guddi dib u heshiisiinta bilaabaan lana kaashadaan cid kasta oo ay khusayso oo aysan ku jirin maamulada ay ku jiraan jubbaland ay ku jirin arrintaa ka waran waxaan qaadanaynaa baan yidhi qorshe ah in dib u heshiisiin guud la furo lagana bilaabo garbahaarey maadaama doorashadii socoto oo garbahaareyna aysan ka dib dhici karin doorashada kaleeto caqabad noqonayso waxaan ihi muddo bil ah garbahaarey waa lagu dhammayn karaa si loogu dhammeeyo maayarka hadda jooga guddoomiyaha degmada hadda joogana waa laga qaadi kii hore axmed oo laga tuuray oo intii la xirxiray oo weliba etoobiyaanku xirxireen ay ka tuureenna isna lama soo celinayo axmedna wuxuu taagaya kaa hala soo celiyo iskaasa sharciga iyaguna kani wata labadaba ha laga qaado mid communitygu ay isku raacsan yihin intay keenaan guddigaas ha u dhiibaan warqadda marka ha soo qorto jubbaland oo sidaa sharci ku noqon midka hore waa la fiicnaatay waayahay buu yidhi waxaa ihi shaqadaas ma ku shaqeeyaayo raalli ma kata haa buu yidhi curfi soomaaliyeed baan raacay mareexaankii joogay dhuuse mareeb madaxweyne ku-xigeenkii wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiirka ganacsigaan u yeelay horta waxaan u sheegay prime ministerka waxaan u sheegay qoorqoor waxaan ku yidhi arrintan waa ay mudatay saanaan rabaa inaan u galo xeer kale ilaa dadkii dowladda iyagaa waddanka madax ka ah maku waxaad gudbi kara waxaa ihi farsamo kale aan gelayaaye waxay dheen haddaa waxalinaysa waxba kama qabno iyagii baan u yeeray qaarkood waa ay eedeeyeen inaan maaragtay axmedoo u hiiliyay oo waxaan ku yihi eedda ha noo dambaysa hadda aan waxalin waddadaanaan arkaa in wax lagu xalin kara maxay in la tahay runtii raggu aba ku kala qaybsanaada laakiin si unanimous waxay yidhaahdeen waa ra'yi fiican waana kula qaadan waxaan ihi inaa ila qaadateen madaxweynaha utago u sheega anaa ballanta xataa usoo qabtay waxaa ihi madaxweynenimo inaan iyaga arkaayana u sheegay iyagana arag baay intaa kuma ekaane waxaan la hadlay cabdirashiid janan oo jooga bolad xaawo waxaan ku yidhi waxa aad raadinaysid waa degaankii maamulkiina ay xukumaayeen oo xoogna liga saaray waa ogah laakiin waxa kaa maqan haddaa xoog ku soo ceysan kartidna waa wax la gartay haddaa xoog ku ceysan karna xeelad baa lagu ceshadaaya niba bahasha siyaasad baan ku dhiganaynaaye ciidamadan iyo waxa kan dadaba inay naga dhintaan muhiim ahaane ka daaye ra'yi siyaasadeed baan wadnaaya waxaan kaa codsanayaa hadduu hirgelayo inaan nala qaadisin waayo axmedowba waa madaxii jubbaland laakiin qadiyaddu waxay ka dhex taaganta reer gedo oo weliba markii hoos loo sii fogo reer guri iyo wax kaloo aanan garanayn u kala baxayo khatarteeda leh ma garatay oo ishaysta madaxweynaha waa u sheegay waxaa ihi wax ishaysta haddii aad dhihi lahayd ogaadeen meesha muuba joogaba gedo waxa isku haysta waa raaskaagii dagaalka dhacay dadka effecti gareeya waa iyaga iyagii isagiina waa la hadlay waxaan kaloo la hadlay madax kale oo axmedowba la socotay oo fartaag ka mid yahay iyo wasiiro iyo gobernarkii gedo axmedowba joolad jubbaland u ah oo meesha jooga kulligood waxaan ku qanciyey inay arrintaas qaataan markii isagu aqbalay waxaan u tegay axmedowba waxaan ku yidhi wixii badnaa oo aa sheegi jirtay oo carada ka muuqatay iyadigii raggaaga inaan liqdaanaan raba tan inaan la qaadataan anoo keligay ah aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha ee puntland baa uda tagnay wuxuu yidhi haddaad xal keenaysaan
dadkii aad ay khusaysan aad la hadashay sida aad sheegaysid oo cabdirashiid waa u sheegay culayska aad ku haystana qayb anaa kaa dejiyaari dadka waa engage garay wixii waxba kama qabo habeenkii waxaan ku seexannay beri subax shirku inuu beri dhammaanayo oo la saxiixayo draft guddiyaan saarnay farsamo ah waxaa la diyaarinaya subaxnimo maalintaas waxaa in la qorshu ahaa in la diyaariyo communique subaxdii markaan imid buu aniga iyo axmed qoorqoor wuxuu yidhi waa in rabaa waa u tagnay wuxuu yidhi wixii aan xal isku ogeyn ma shaqayn karto nimankii gada jiray reetolkay ahaa qorshahaas ma ogola warqad axmedooba saxiixaayo ama wasiirkiisu ma qaadanayaan maxaa yeele waxaan ku yidhi madaxweyne shalay reergado intay ninkaana xukumi jiro mudday dowladda ka tirsanaayeen oo hadda qayli kama jiri jirin qayladan waa khilaaf iyo qorshahaaga hadda aad u qanacsan tahay dadkaas waxaa ku filan waddadaasaan qaatay hal raaco waxaan dhahna anaga ma garanayno inaan ku eedaynana ma rabno oon dhahno isagaa diida marka waxaad tidhaahdaa wadahadalaa socda shir dambaa laysugu soo noqonayaa nin ayaantan soo baxo dubbo lagu sheegaya habeenka hadla wuxuu ku wareegay waa la sheegay waa aragtay cajaa'ibka adduunka maalin waxbaa la arkayaa dubba adiga habeenka dhawaaqay gabdhaha argeys wuxuu yidhahdaan baa la yidhi aadaanka hore isu kaakeen markuu dubbo dhawaaqaas ballanta noqotaa la yidhi saqda dhexe wax uu ku hadlaya aan la garanayn mar dhawaaq la istaagay masaa'ibka soo baxay habeenki waad wax badan oo aan hadda aan garanayn uu dhuray madaxweynihiina waa tegay intii uu joogay waxaan ku yidhi war madaxweyne sooma ogin 8 February inay soo dhowdahay oo deadlinekii doorashadaadu soo dhow yahay maxaa dhacaa yidhi waxaan yidhi sooma haboona inta ka horeysa in at least heshiis la gaaro processka uu socdo warqadii xasan sheekh uu qoray oo kale oo ah in dowladdan ay tahay dowlad aanan waxyaabaha masiiriga oo qoran tahay waan u marinaa internetada inaan ku aragteen oo muujinaysa inay dowladdan ay doorashada maamulayso qor warqadda xataa koobiyan wata anagoo ajendaha noogu jirtay lamasa gaarin waxaa gadaa garbahariya dhaaf weyn warqaddan qor horta warqaddii iyo markuu maqlay iyo 8 February oo wuxuu yidhaahday anu waxaan isleeyahay danigay waxaaba ku dhalisay inuu tago 8 February inuu bruuf gareeyo inay 8 February wax dhaha jirin wuxuu igu yihi 8 February wax dhaha ma jirto dastuurka iyo ogol waxaan dastuurka intee kaa ogolyahay baarlamaankaba midka bedel midka maxuu ahaa inta mid kale ka imaanayo waa sii jooga orada meel hadda iska manaanaanays ma jirte kusimo waa okay laakiin ma qaadan karaan qaraaraad masiiriya hadda inaad dhahdid shuruucay ansixinayaana ceeb weeye dowladnimada ceeb ku tahay aflagaadu weye adiguna suuragal maaha intii xasan siik gartay ma garan weyd intaa samee caradii iyo doodii aniga aan u arkaa inay naseexad u tahay atuu baarlamaanka yidhi siciida waxaa iska qorqorin jiray aanahay inaan marna daaro leeyahay rolsaas iyada inka waxtimado o markay daan aragti la leeyahay mamaamel waxaan dhihi karaa dada waa wada hadalan haye 8 maxaa dhacaa yidhi waxba ma dhicin waa ujeedaa inay ma dhicina ama nimanka raggaa hurdaanoo markoo sidoodii kacan baayro gidaarada ka dhaxtaan waxyaafka leh habeenkii dhood markii waxa dhaceen shalay miyaamsada oo isoo wacay
xudhihii waxa ay tiray yiri nimankii haweeyd gidaarada ka soo laa wax soo daatay maaragtay yiri waxay rimay maarag ciidamadan oo dabaabaadka watana maba ogeynayan horta gorgorkan la sheegayo anigu waxaan ku maqlay maalin la yiri galmudugaa la keenay oo dagaal ka socday gada in la geeyana waa maqlay goobta saddexaad ay ka dagaalameen waxay noqotay daljir ka daxsoon horta inaad saas inaad u kood garaysaan aan rabaa haramcad iyo gorgor meel kale ay ka dagaalamaan male aniga waa research garay waxaan ciidanka intee la egyahay waxaa la ii sheegay ciidamada turkidu taray kuwa waxaa la isfar doon sheegay dadkan badan wax naxariisa oo ay leeyihiin ma jirto horta dalka meeshu ku socdo waxaan rabaa inaad si fiican u fahamtaan dadka waxa xun looma sheego beled laakiin waa qarsan weyn runaan ii sheegaya maxaa yeelay haddaan ka degi weyno oo dalkan dagaal sokeeyo uu ka dhaco oo qabaa'il la isu laayo oo xoog la isu sheegto oo dalka dabaabaad la jiirsiiyo annagaa dambiilayaal noqonayno nimanka internationalkii hadda dhahay 17 september hala ixtiraamo 17 september alamtaraas uu dhaaftay 19 february ka dambeysay habeenkii markaan doodayna wuxuu dhahay in dhacade oo aniga waxa ka yeerisiiyey hadda aanan garanayn ilaan maanta runtaa iska sheegayaay ayaantii horena wuxuu yidhi adsabaan ku tukanayna maalintii dhaweedna waxbuu sheegay labada marba waxbaa dhacay aniga aydoono cid uu shaqaynayo laakiin reyalityga marka loo hadlo waxaan ku yidhi bal daljirka dahsoon ninka wuxuu rabo hadhoo cidda ka yeersiisay ilaan madaxdii intay hadasho hadday dhihilahay dowlad ma jirto madaxdu waa hadlaysay maalintii ka horreysay meeshay maraayeen waxay lahaayeen mudaaharaad bc fulaan rabnaa mid nabadeedaan rabnaa ninkan wuxuu yidhi haddaaba samaysay gartaye kii maalinnimadii dhacay oo ra-iisul wasaarihii saddexdii sane iyo barka ra-iisul wasaaraha kuu ahaa oo calankiisaa ululaaya xabadda lagala daalay maxaa ku fasiraysaa wuxuu yidhi ciddii sharciga ka hor timaada tallaabaa laga qaadaya horta madaxweynaha meesha noo fadhiya literally kolle ari waa iga geysanya intaan hubo laakiin geesinimadaas tii la rabay miyaa mise mid kale miyaa idinkaa ka jawaabi maxaa yeelay geesigu xaqana xumana gacanta ma aha nin ku dhi wax cirbdameedka uusan garanayn runta markaa inii sheego waxaa hadda xamar ka socda waxaan ka baqayaa inuu dagaal sokeeyo oo horle iyo qaxorle dad ku rido waxaan hadalkii kusoo gabagabaynaya ka codsanaya dadka reer muqdisho iyo madaxdooda inay intii ka fogaan karaan in la geliyo dagaal inay ka fogaadaan godin yahay ima goysin haddaan gobolkii kugu jirin baa la yiriyo madaxweynaha kuwa degaankiina garab taagan oo falsafadaas la qaba oo inay dalka xoog ku xukumaan raba dadka qabyaalada ha u kala saarinina dad mararka qaarkood caadifadu qaadaysa arkaya dadaalka aan ku bixinay inuu dagaal dhicin oo dadku waxa heshiis ku yahay ku dhaco oo khatar kasta u wajahnay waad garanaysaa mararka qaarkood meelaha aan tegayno runtii welwalka iyo ragga ila jooga ka sheekeyn kara waxba la qarin maaye magaaladii xamar haddii laga wiswisay oo laga shakiyey oo la yidhi cuntadeeda ha cunin oo waa sun baa ku jirta oo waa lagu dilayaa war ummad taror ku jirta ma al-shabaab aan ka baqnaa mise filo soomaali aan ka baqnaa horta reyalityga aan ii sheegaya maxaa yeelay asaaliibta la adeegsanayo iyo midda al-shabaab sakeysa dee wax difference u dhexeeya male maalin walba waxaan ku jirnaa treeb dadka soomaaliyeed oo dhanna waxaa la geysiyey inaysan hadli karin ninka madaxweynihii magacaabay inuu ra-iisul wasaare noqdo oo fursad u siiyey inuu dalka soomaaliya madax ka noqdo oo sheekh shariif ahaa iyo madaxweynihii xilka ku wareejiyey ka horreeyey xurmada u quuri waayey
oo marna diyaaradda u diiday inay ku aadaan Kismaayo, marna iyagoo baladweyne aadi rabay laga horstaagay, maantana iyagoo hotel jooga lagu xabadeeyey. Ra-iisul wasaarihii u shaqeyn ana ayaa madaxa waxa dhihi jiray ra-iisul wasaaruhu muxuu u hadli la'ayaa wixii jira u sheegi waayey. Soo waa nin malaha og nimanka waxay yihiin. Ilaa nima. Yaa, waxa dhihi jiray muxuu wax caddeeyo. Halku markuu yimid raggii kale waxay leeyihiin muxuu hadlo warrinkaa iska daayayna marka. Waxbaa jiray. Sababtoo haddaanan wax Ilaahay waxaan xishoonin hadduu Ilaahay kugu xiriiriyo. Khatarteeday leedahay. Runtii waxa Soomaaliya ka socda wax laga aamusi karo maaha. Waxa ay ku socotaa dalkan meel halis ku jira. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed si midaysan iyagoo iskala saarin diktatuuri inay ku yimaadaan, iyagoo si midaysan oo qabiil isku kala saarin inay sharciga ilaaliyaan, iyagoo midaysan waxay heshiis ku yihiin oo doorasho inay galaan. Wax nin leeyahay ciidamada anaa iska leh ciidamadaydu yiri hadda tii u dambeysay, wallahi inaana been ka sheegin, wuxuu yidhi garow hal yimaada ma imaanaysaanay lafeena uga baqnaba. Wuxuu yiri dhuusamareeb ma ruux yar dhuusamareeb hadda kan inuu xabada ka dhacay may ana awo waxba kama dhacayaan ugu dhahay. I don't know cidduu ogyahay macnaheedu waxay tahay kuwa wax soo tuurna waa yaqaana literally maanta inaan wax ka qariyo ma rabo. Waxaa meesha soo socda niman international la yiraahdo oo FMS iyo waxaas FGS iyo SVM uu ku haya wadamadooda waxay u qoraayaga jirta lakin ana waxaan ii sheegayaa wax aanan ogeyn inaan Puntland ku mateli karin anigu aadi maayo. Abraha iyo ciyaalada meelaha lay sheegay ninka daarood maxaa laga rabaa war ninkan daarood ana ma u malaynaa inuu daarood harab jiiday ruur aan ii sheegayaa haku kasoomina nin daarood har u jiiday anuma soo arag xataa ma raacaan in har u jiiday anuma soo arag. Marka caadifada intii la iska daayo dardaarankayga ugu dambeeya weliba saaxiibada kaleo Soomaalida waa neceb tahay Puntland aan kula dardaarmayo. Puntland waxaan oran lahaa marna iyaysan aqbalin nidaam Soomaaliyeed oo aysan raalli ku ahayn oo federaal ah oo wax ka maamulayso oo transparency inay wax ku darsato xaaraan bay ka tahay. Waa in waxa Soomaalinimada la sheegayo waa inay miiskaas dul saarantahay. Soomaalinimo lagu orkacsanayo hadhowna kuwa ugu qaylada badan ba ugu balanbala badan hadhowna aan la wadi karin dadka masaakiinta ee la siray ee meediyaha iyo dadka loo soo dirdiray iyo lacagaha loo qeybiyey ku siray iyo niman xoogaa wadaniyiin la dhaho habeenkii habraha u guda dadka waaweyn wax garadka lama hadlaan caruurta iyo habra aan warhayn oo TV-ga iyo aan fiirsan waxaas u sheekeeya dadkiina mas-uuliyiintu halka jooga. Waxaan ii sheegayaa dadkiina waa nila gacan dhaafay haddaa aamusu lahaydeen oo nilaga kaxaysan lahaa oo dabaa oo sida hadda nimanka xamar jooga aan noqon lahaydeen oo kaleeto iyo haddaa damiir yeelanayd horta idinkii inii taalla wixii dhacay sideetamaadkii hadday soo noqdaan waa waxaan anagu isbadnay. Waxaan u dirayaa fariin ah adkaynta Puntland midnimadeeda iyo dhulkeeda inay tahay arrin lagama taabtaana raadinta Soomaali federaala oo mid ahna in loo saciyo ilaa ay ka imaanaysana la sabro haadaan in lagu dhucaano kuma tirinayo. Soomaali aan jecelnahay haadaan lagu dhuco muku tirinayo. Waxaa la rabaa ilaa wax cad oo la yaqaan oo wixii qornaal ixtiraam ay yimaadaan waxaan qabaa xoogga waxaa saartaan Puntland iyo jiritaankeeda naadisa. Wa salaamantiin wa salaamu calaykum. Marka horaan sheegnay barnaamijku saara ma ahan sheekh soo saxay session madaxweynaha dastuur la hadlay marka intaasan kusoo koobeynaa.